السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وخيارة نداوانا يساي رمضان كريم قوب كستي وقور كستوات كسو قنتي هين وحلا سوى قاري يا منتي أنا دي سوى قد بيتشر نيور وحي نغا سوى قاري دالك قده سيد بدي سبا وعد كدا وطان تلفزيون كي ستار تي في حرنتو وكولا يهي مقالة ده هرقيسة سوى تبيتا وركا وحا وديا عراني وفرح دي حويرر قدبدا وركينا وقدور كرون لو حاكمي دا xamadaar ka magaalada barbara soo gaaray diyaarad sida dawooyin loogu talagalay in loogu gurmado deegaanada cudurka shuban biyoodku ka dilaacay masuuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa gaaray magaalada burco deeq dawooyinna ku wareejiyay masuuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka togdheer dhalinyarada kasoo jeeda gobolka togdheer ayaa ka soo horjeestay shiray hore magaalada Hargeysa uga shaaciyeen dhalinyaro ay isku deegan yihiin. Odayaal iyo waxgarad magaalada Burco shir jaraa'id ku qabtay ayaa taageeray shir bisha toddobaad la filayo inuu ka dhaco magaalada madaxda gobolka Sanaag ee Cerigaabo. TV-ga Star ayaa warbixin idin ka diyaariyay qaybo ka mid ah gobolka Sanaag oo ku fiican dhanka dalxiiska. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena oo kooban. Iminkii haatana waxaad u diyaar garowdaan iyagoo faahfaahsan.